maamulka galmudu ayaa shaaciyay kiisas cusub oo ah cudurka halista ah ee coronavirus. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka galmudug cabdi maxamuud xirsi ayaa ka warbixiyey dadkii laga helay cudurka xaaladihii ugu dambeeyey, isaguna sheegay in tani ay keentay isku socodka gaadiidka oo la isku furay. Inaan bulshada gobolka mudug inaan maaragtay aan u sheegno cudurka halista coronavirus in uu dalka ama aduunweynaha dib u soo cusboonaaday, taasoo aan filayno waxa sababay inay tahay isku socodka la furay diyaaradihii bulshadii inay maaragtay ay isku gooshaan gobolka gobol. Cudurka waxaan dareemaynaa in uu soo saa-idahayo gobolka mudug magaalada Gaalkacyo. Sambaladii la qaaday hadda waxaa la helay bishaan 27-kii qof oo positive ah. Qofkaas maaragtay wuxuu ku nool yahay magaalada Gaalkacyo, xaaladiisu waa caadi oo maaragtay waa qof oo maaragtay calaamadihii iyo wixii cudurka lagu yaqaanay aysan inta badan ka muuqan, waa asymptomatic. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay bulshada la wadaago in cudurkii khatartiisii ay mar labaad aan dareemayno inay soo laabatay, cabashada goobaha caafimaadka bulshada inay si badan sidii in ka badan inay maaragtay ay u tagayaan. Cudurka COVID-19 ayaa gaaray qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona weli ay taagan tahay halista uu leeyahay cudurka. Cabdiaziz Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.